waxaan rabnaa marka hawiya meel baa wax ka haystaan war hawiye waxa uu yaa yaa gariir inkaar gabsasa u duceeyay war hawiye war hawiye goormo ku naa loo doonaa oo ku kifaaxi doonaa xukunka inta ku fariisto goormo ku kifaaxaya ma siyaasad xuban ugu jirto siyaasiyiintiina siyaasad xuban ku jirta ma bahalka la yiraahdo xaasidmaana waa isu xaasidayna war xaggee wax u wadnaa duubabka hawiye halka fadhiya odayaasha kaleoo dhaqanka culimmadiinka gabdhaha sharafta badan aqoonyahanada siyaasiyiinta saraakiisha dhallinyarada saxaafadda dhammaan bayweynta hawiye halkaa isugu timid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan ka mahadcelinaynaa xilliga oo kulul oo qoraxdu aada u kulushahay haddana bil rabadlaal ay tahay qof kastaa xilliguu guusa gurigiisa si dabacsan ugu afuri lahaa kaga soo tegey ayadana waxa weeye wax weyn weeye waa idin kaga mahadcelinaynaa dareenka aada idinku jira hadalka meesha loo yimid waxa weeye wixii xun inaa ka hor imaad ee magaaladan iyo deegaankeena dhibaatada ku ah wixii wanaagana aan taageerno barnaamijkeenu marka waxaa weeye inaan ku taageerno xukuumadda roob la hogaamiyo iyo guddiga fiid arrinta doorashooyinka oo ay wadaan aada iyo aada usoo dhoweynayna waan ku garab taagana sidaan kala hadlahayna ugu garab taagana waxaad moodaa haddii taa loo daayo waqtigu gaaban waqti gaaban in wax ku dhammaanayaan barnaamijkan dhabana wuxuu ku dhammaan karaa in doorasho la helo arrintaas marka raggaa ka soo horjeeda way isla ognahay lix sano ayuuna haystaa oo xoog nagu haystaa ilaa raalli kama ihin anagui waxaadan raalli ka ahayn waa xoog lix sano ayaa ina farmaajana haystaa oo madaxtooyada loo fadhiyaa waxa ay soomaali way qoratana waxay ahayd afar sano in la kala wareego sanadkii lixaad oo hadda ku jira hadday suuragal u noqon ilaa toban inuu gaaro raba haddaana ka fujin anagu haddee waa iska joogaya isagu waa kaas mishinno iyo dhibaatooyin iyo waa kaa caradii ka wada ree wasaaraha la dilaa waa la qarxin rabaa baabuuraa lasoo dhigay carada waata waxaasoo loo ka yeeriyay ree wasaaraha waa ninka kaliya oo isha iska saaray waxaan kaloo maqlay ruur beelma waxay tahay boqol iyo lixdan iyo kow hawiye ku isugu jirta naayadana asociatin loo qorana waa magaaladay taalla oo dadkaas iyagana lay rabo leeyahy shabaaba laaya la leeyahy arrintaasuna way jirtaa waxaan rabnaa marka waxa ay wadaan maafiyada farmaajo hogaamiyo waan ka soo horjeednaa waan ka soo horjeednaa mana qaadanayno wax macquul nagu ahna maahan inuu nasakaayi haystana ma ogolin waxyaabaha galabta loo tashaa labadaa qodob weeye waxaan rabnaa marka hawiye meel baa wax ka haystaan war hawiye waxa uu yaa yaa gariir inkaar gabsasa u duceeyay war hawiye war hawiye goormo ku naa loo doonaa oo ku kifaaxi doonaa xukunka inta ku fariisto goormo ku kifaaxaya ma siyaasad xuban ugu jirto siyaasiyiintiina siyaasad xuban ku jirta ma bahalka la yiraahdo xaasidmaana waa isu xaasidayna war xaggee wax u wadnaa war ilaahay inta ka baqno dad qaraabahaana adduunka xoog waa laysku xukumaa xoolana waa laysku xukumaa tirana waa laysku xukumaa saddexdiiba waa yaaliin waxna kuma xukumi karno waa taasaa nagula geliya xaggee wax naga haystaan bal hawiyow inaa iswarsato oo arrintaa layska warayso naayadana waa soo jeedinaya waxaan rabaa hadalka inaan badiyo ma rabee waxaan rabaa hawiyo xaasidnimaa ku jirta waxaa la yidhi xilligii nabi muuse nin reer masar ahaayo oo xaabada magaalada garab ku keeni jiray xaabada baa usoo guri jiray ayaa nabi muuse u tegey waxau yidhi halla ii ilaahay iigu tag waa daaleeyey nabi muuse calayhi salaam alla ugu tegey waxaa lagu soo yiri ninka dariska la ah oo dameerka ku shaqaysta oo dameerku ka jiran yahay u duceeyo asna dameerkaa u raysanaya kanna isagaa farid alla u furaya ugu ducay maayuu hawiye waxaan umala inuu halkaas joogo waxaa kaloo taagan afar nin oo wada dhalatay ayaa ceel usoo arooray waxay wataan ninba rati iyo haanow awleeya ninkin kasta haantiisi oo dhagax u rartay markaas ceelka waxay la yimaadeen afar haanood afar dhagax iyo afar rati ay ceelkii la tageen col baa qabtay nin baa yidhi wax la dila ma lahay naga daayi kuwaan waxa uu yidhi markay baxeen amaanduuli waxa uu yidhi waxay bulshada barayaanaa ka xun iyo halalaay saasaa lagu leeyay hadda miyaa ka duwana labaatan iyo dhowr nima hawiyaha hadda musharaxayna
نبى أفر المأذهرة دي سي أفر صاحبه هو طه نبى بيرو ولا تاجين أفر وملا تاجين إنت على السنة ما نحويها أو وضيعلنا وعني كذي أنا ما يلي كلام أنا جاي نبتلاني إنت أويرنا أنا جاي إذا كي يلي ما ينوي إذا قرطورينا أنا ولا بديه كرنا وأكون ساجينا هذا هو جاي بقاتي ما له وياه يسرع هذي ما له وياه بقاتي يسرع هذي صدنا يسرع هذي وحال ربع مركة ولا ريال وحن مش وحلينا واحد أكتر مكوش شجوي وواحد أكتين وحن ربع وحن مركة كتعسيني يعني ما تيجي هالجيس كان عادي سوق وهاي كوا وحود ده قال وأم هاد علينا لكن كوا فرلا هوية وحلا كسوي ولما كان صورنا هذي كسويين واحد يروح له بالنما مركة هوية أريد طبعا حكى غبطه وحن سويت شيء ذي يعني مالك هسوي واشرة وسكر التقع وحلا وش يدي له بقبط وحن رب قال قلبت الله بجد المش على قبط جودي محلات حد التاجر كسر تربحية هي جودي دنت الضم بقى هوية بل ما يشوف قصة على كسر تربحية لا بقى جودي إلا قبتر وسويت شيء ذنيا وبالله توفيق وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دمان دتك أهلك أبل شدة غيبة هذاك كوبان ما كلام مجا مجايها يقف كستا مقامك أي كفر دام كسلامة سلامت السلام ك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب وجوه الرئيسة وحنا هيداد مسلمة وحن كتحسيها أنفذي كرد عدي قبل كهير شبل مجال ده بلدوين أودت كالدور كهاي نوقد ما عدي سمري إيمان الله نك سيف فتعاد هلوم ردت كاس أهل كه نك جريودي. إلهي ملو ناقصها جيو شهيدا يكودن تين أنا كنا جدا شود الله نما فين جيو وحن تحسيك على أدرا دتك ولا عليه هنا فيرن ما ينو هذا الكبعربور بدو فيرن ما ينو يا فيصل على ورابه دتك نلاد الشيء إيه قبل كوقي قلب تكو أحبالي إيه ولا عليه هنا دبعة تكود عدو وق تحسينا بيشا بيشا فردنا وحن أسود جدنا إنه كالين مغلق قادته بورمدو هذا لدو ويري ومقليني دولدة روب له قانشو إيه بيشان ميشا فرده سدح أفرتوين مليانا لهور مرشي أولينا دادال جرو سحو مونا اوغا جوابا بغور موربدو وانين دادكو كردا شرعان ونحين دادك شرفنا عن شرفتو أي شرفين عن تحقلين قادن مين اللاكي دادك نردش سوماليات وميشا كودبا توبي وإن لغانا بستاقان لنا تاس أو يوم أقبشين قلبك ستحاد وحانك هلا دباتادا دعضي دورشو يتاقير وانوغل درن يهي ولالك ولالهن كوفر قلبات قيلاك سويرتي وحاننا هانك داد سوماليات هوي وحوو قيلايو دولد نمدو ماشا ايكو تاقن تهواي انكو واكلح جعلنا هددك كالي دولد نمدان جعلنا هاي لفدبرانونا هاي آس آس كيكو تاقن دان هاي وحن أشجعنا أنك ولا له أنك وفرق البيت وحن نهدتك أو لفت كرين مدح وينه هو يها قيب كمدا هو يبغلك تضباطن أيو دقيها شبل هذا هوسو إن دتك أو مدح وينه هو يهان نهاي وأن هذا أو قادنا يو وأن إسكت مودان لنا غير وفرق البيت هسكت مودانو وأنك أو لفت كرين قاتي وحلا قادك كرو أما نو قلما أما إدين قلما ماهن دتك وفرق البيت تاسان ليه رئيسار روبل واقوم مهتم تهاي وحال لقاه ربا على الحبض نقتري ما أنا قوم على علينا فرماجنا كعلى علمينا نظام ك يدولة نمدا يوضع جرك واي وحان وترينا هو يتاسه لجوجي هاي على علي عبس مجرته وحال ليري مركا رجودان ككدالو كل الله يكل كوهاهرة مركا وحيرا نوهري حل بان ندا سوماليا نواصورنا باسترمايان إن شاء الله دولة لهلا سوماليا أو حلالا تاسنا وحن كتاجرينا إنه سيرهي سلساره هذا كاستو كنت كده أقصده نور عدو دقمو نور عدو إنه دقم ربنا أو كسور دلالو كالنتي لو حل صار إنه كسور دلالو أو نلح لحن تاسن فرينا وحن كلون كتاجرينا أنجو دولة أفريقيا أو كونتون إيه وما سادة وحن هيدت هشيس وداغا دغام وداغا قارد وداغا نظام كو ودا جوغا سفيركا
annaga suburan tigayna ama qaranimadeena faragelshay wakiilka qaran oo midowga afriko tilaabta ay ka qaada dawladdu ay xukuumadu ka qaado waa taageerina waa taageersana midowga afriko waxaan u sheegaynaa in dalka sabab qaranimadiisa la tixgelsho arrimihiisa hoosana la tixgelsho go'aanka ay xukuumadu qaadatana ay tixgeliso taasan ku taageerina waxaan mar labaad u sheegaynaa cid kasta ee xagal daacinaysa qaranimada iyo doorashada dhammaystirkeeda inay ka waantowdo cid ka liidata male in la wada jiro qofay u darantaha male qaranimadu qofay u darantaha male soomaaliyo soomaalinimo aanfacda wax ka hooseeya ma anfacaan annagu caadifad xun ma wadno hawiye hawiye markaan leenahay hawiye qaranimada ku taagan cid kaloo qaranimadu ay ku taaganta ma jirto inta kale kaalmo waayo wasalaamu calaykum waraxmatullah soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato qaranimadu ha hergasho ilaahay waxaan ka rajaynaa dowlad soomaaliyo islaamba oo deg deg inay noo dhalato soomaaliya israacdo